calankii baana laga aruuriyay calankii waa lifta anaga kaara mar isla sawireyna waana loo diiday calamada dhawana laga aruuriyay halkani waa yaad may duwanaas duubay anagu waan duubay saaqo waraas madaxweynuhu de wad arto qudhiisu qeyla dhaambo aad balaadhan buu wadaa saacad saacad buu soo fadhiistay baryahan habeenka xalay wuxuu yiri waa kii habeen hore dhahayay bulshada deegaanka dhan su'aalaha lay weydiiyo rag wariyaal ah oo dhab tv tv la dhaho iyo ya tabinay warka oo ma garan Minneapolis ma laga leeyahay dhab tv baa la dhahay niman dhalinyaro deegaanka ku dhashay ya hagay laakiin madaxweynaha su'aalaha weydiiyay dadku si weyn baa ugu qancan qaabkay u weydiiyeen dadka dhan waxay dhawaan ku qancanay dadku wixii qalbigooda ka dhex guuxaya dadku weydiiyeen laakiin qaabka uga jawaabay isaga yaana dadka ku qanan laakiin su'aalaha wariyaashu inay waxba mayna hagran taa dadka dhan way isu sheegeen su'aalaha weydiiyeen waa kuwii deenka quseeyay dheen laakiin asagu siduu la rabay muna uga jawaabin marka waxaad moodaa madaxweynaha waayadan dambaba waxba lagu soo dhex tuuray dhamma isku qabana madaxweynaha aad isaba saraakiil buu diray uu leeyahay soo afduuba saraakiisha halkaa jooga kuwii la sii daayay kuwii sii joogay kala caydi odayaa soo afduuba dowladda federaal waxay jirta hallo halnin adisaba laguma afduubay kaya mustafiya abiy waxaa la yidhi dabma kala qaataan baryan kaya dabma kala qaataan baryan kaya ma fahantay mustafa waxaad soo dhoobtad soo wada wadayba baash waxaa lahay hadda meesha dabcid maraysaa stajin iyo caadis ka dhig waad ka goosataad leedahay ma fahantay mustafa baryan wuu cartamaya waa hadda qorshahan maartay dadkan etoobiyaanka lagu masaafurinayo waa qorsho soomaalida is jeclaysiinayo oo laleeyaha jigjigan sifaynayna jigjigan nadiif ka dhigayna jigjiga etoobiyaanka dukaamada dhammaan boobayna qorshahaasaa socda dowladda federaalkuna digniino horey soo saartaa leh oo ku tir waxaad qaadaa waxaad dib ugu soo noqon doona marka nimankan hadda adisaba shir ku qabanaya mustafa si uga hortegi doona ayaa la gelay mustafa wuxuu leeyahay annaga si kasta ay hataa inaan shirka baajinaan sudeyna laakiin shirkan waa shir la iclaamiyey dowladda federaalka la ogeysiyey ayada ammaanka damaanad qaaday waa la qabanayaa mustaqbalka deegaanka looga hadlaya ra-iisul wasaaraha waa loo gudbiyey inuu deegaanka wax dhibaa ka dhacaynin laakiin lasoo bandhigi doono shantii sana maamulka deegaanka waxa ay sameeyeen in halkaa lagu bayaamin doono oo xaalad deegaanka si loo badbaadin lahaa haddii isbeddel loo baahanqurbjoogta looga qaban lahaa dadkan meesha ku habsaday ayadana yaa meesha lagaga tashanaya marka ninka mustafa godkiisa ayuu biyo ugu soo galay mustafa in badan buu waxaan maleyn dabaaldegis looguma horeynin ma shan sana inuu qarsaday ahayd inuu dhahay laba sanaan maraynaa shan sana maalinku yiri maa lagu dhacdhacay maalinku yiri shan sanaan dhammaystay soo fadhiistay xaflad buu dhigtay shan sanaa midda kale waxaan ugu baaqaynaa aqoonyahanka iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha dowlad degaanka soomaalida inay shirkaasi ka qayb galaan adisababa may waan ugu baaqayna ha waan ugu baaqayna waana dadku deegaanka kaba naxaya waana shirkaasi qayb galaan waa in loo sheego mustafa deegaanka in lala leh waa in loo sheego mustafa wixii uu khaldayna in la saxayo wixii uu hagaajiyana in lagu ammaanayo inuu nahay in isaga si gaara loo beegsanayo deegaankana dee weliba isbedel uu ka soo dhici jiray isagu waa madaxweyne 13aad 21 madaxweyne ka soo dhisi 21 madaxweyne nin walba in buu joogay rag baa joogay bilo rag baa sanad joogay rag baa sanadyo joogay isagu wuxuu ku jiraa madaxweynihii labaad ugu cimriga dheeraa ayuu ku jiraa hadduu 21 madaxweyne ka cimri dheer yahay alxamdulillahi dhaho ma fahanta marka qorshaha socda isbedel mustafa nin tagayuu egyahay hawshuna way dhaqaaqday marka maxaan leenahay ilaahay wax khayr qaba ha na siiyo hadday nimankan shirarka wada ee adisaba shirarka ka wada isbedel baan rabnaaleena hadday dumaal noo wadaan ma rabno dumaal wakaas waa sidaa wey mustafa noo jawaaday dumaalta haddii laakiin mustaqbal dhab a laga hadlayo oon anagu haddii nin naloo keenayo dabaqoodiyadii horeeta ah oo raggii dhiyaabka ama rag maaratay nin mustafa ka sii xun haddii la keenayo mustafa noo jawaan leena waa sidaa wey waxaan rabaa inaan ka hadalo dowlad deegaanka soomaalida qolyihii wasiirada waxa weeyaan way jaraynayaan kala carab baa jirade hay wakaas maxaa ka jaraa soomaalida dee mustafi baa seexan la hay dee nin walbana in isaga lala xisaabtami buu ogyahay hay siisa madaxweynaha hadi lagu waxaa la arkayaa wasiiradii oo nin walba ku haya anigu tanaan qabtay mashaariic fajaq fajaq oo kale ordayo xalayaha saddex wasiir ka badan yaa nin walba gaar u hadlay hay nin walba wuxuu leeyay waxaasaan qabtay weligay shilin lacaga ma cunin noloshay guri kama dhisanin intaas waxbaan sameeyey daadha wuxuu yidhi 240 ceel ayaan qoday buu yidhi xageed ka qodaa la yidhi wuxuu yidhi jigjiga dhagax buur qorax saddex goolba isu sheegay magacooda goboladi kale awe moyide waa goboladaaqoday waa goboladaa sheegayna nogob iyo afdheer iyo liibaan iyo daawo iyo afdheer iyo war goboladii aw 11 gobol 4 gobol bas ka sheegay wala 3 buu sheegay oon ka qoray buu yiri ilaa 6 mitir wax gaadhaya 600 mitir gaadhaya hoos qodo ceelal biyaa dhaaleeraan ka qodno u leeyahay
marka ninka ina daadhaha qudhigiisu siixan la yahay waa lagu dhagan yahay ina daadhe waa qurbi joog waa dadka lacagaha deegaanka la dagay la dagay ha seen qasina bilyan dheer ay jooga oo dhacay deegaanka dhan dhacay ba jooga marka qurbi joogtaas waxba khalqaraa khalqaan wala sax xisaab xisaab waa gelinka dambe ma fahmad ciyaar waa gelinka dambe xisaab waa gelinka dambe waxan waa iskaga horeeyay hantida deegaanka dhacayna wala isku xisaabtamay waxan waa cashuurti deegaanka waxan dabaqyada iyo guriyaha laga dhisanayo sidoo kale waxyaalaha deegaanka la yaab kale ka tagen waxa waa gudoomiye ma aragtay dawladda kan la dhiil gareenay oo dhahay gobolka shabeelaan maamula shabeelaan la maabkaas u leeyahay intaas oo milyan ba ku nool fiisooyin uu samayn guryo xaraysanaya online shirkadu guryo la gadan oo leh jiro dalalka dibadda si joogta fiisuka safaarada ka xaraysan waa nin madax banaan deegaanka waxa lagama aqoon aqoonta noocana ee reer magaalnimada ee khayaanada iyo dhaqankan wax dhacitaanka ah iyo gudoomiye waxaan arki jiray 20,000 oo bir qaata oo reerkiisa iskala qayala oo dadka deegaanka ka warhay laakiin gudoomiye cashuurta tirinay meeqa ka soo xardegna hebel oo tarasa qoraxay gudoomiyaha jooga maraykanka mutoos ugu xiran yahay ka goday jooga maraykanka mutoos ugu xiran yahay ka afdheer jooga nairobi mutoos ugu xiran yahay jigjiga lagama maamulaba jigjiga lagama maamulo masafa waxaas kaga waa yeynaas ku mashquulin yeynaas ku mashquul wax la deegaanka socda aqal xumada mustafa maamulkiis geenaan waxaan ka baqay inay weli joogsan weyd ilaa waa waxaan fayras moogta asaas waxaan waa fayras asaas markii hadda kuwan tagaan kuwa miskiima iska dhigay laakiin fayraskan qayb ka ah ayaa ku soo dhaca gabadhna maamulka damana oo fayraskan u sheegi doona marka waxaan deegaanka Soomaali faraha uga bacniyo aad darsanaysaa aad iyo aad badbaasatay horta qoladan waa qurba joog weeye midda labaad bahasha lacagtee la rabay in dadka bashaaricda wax loogu qabto ma ceelal baa ma biya ma harooyin baa ma magaciisiiba ma wax soo saar baa ma beera dhan walbaba nin walbaba wuxuu leeyahy meesha waa lagaa qaaday mar dhuba lagaa ceydhinayaa daldalo daldalo ha wax lama aqoon wariyaha fiiri istaadiyada Nairobi ku yaala haddaad tagto dadka ugu faraha badan ee iibsanaya ee falaayada ka iibsanaya maxay yihiin waa gudoomiyaasha iskada kuwa kale waa gudoomiyaasha gobol waa gudoomiyaasha gobollada iyo kuwii degmooyinka waxay ka iibsanayaan saddex saddex falaay oo waxay ku leeyihiin midna heerkan dajisan labana kiraan ka qaadan ma waxaasu kale arti ilaanka ugu dhaasay lacagtii dowladdega weligaa qurbajo xidha u dhiiban ha dadku maba quraacdaanba dee dowladdooda hadday quraacdaanna ma qadeeyaan gajada taalla ha mid yaran kugu dari dowladda cabdilenagu nin gudoomiyan oo ah degmaanada gudoomiye ka ah deegaankanaga maanta haddaad wayso shin lacaga maysa hadda udho reerka shaaban karsaan 4 sano ku dhiban gudoomiye ahaa waa xataa wasiir soo maray dab mashta wuxuu kule dowladda cabdila weliga ku shil meel ma dhiganinba intii soo gashaba xaafada dirtkan u qaybin jiray dadku maanta gaajaa dilays waba yaabiyin gudoomiyeyaasha dabaqyada gadanay dhaqankaa maana aqoon magulen lacagsa loo cunay inaan lacag bangi lacag la geynirto maba aqoonma kaashka wuxuu kule guriga dhigi jiray aad guriga lagu cuni jiray maalinba 2,000 ayaa laga soo bixi jiray xagga musuqa waa runo tana aad uga badaysa laakiin iyaguna tubay aad ugu dheeryihin dilki gudoomiye degmo hadda fiiri hadda waxaan arkay wiil gobolka qoraxi kasoo jeeda labada indhood banaanka yaala fiiri labada indhood banaanka yaala labada indhood banaanka taala markuu ku arko uu yardee xanuunka iyo dhibkii loo geysanaya wayaan ma garanaysaa maya yuu markuu ku arko wuxuu ku dhihi waxyu dhib buu ku dhihi mana alaala hadduu gelinka hore ku arkana waxay dhib ku dhihi gelinka dambe hadduu ku arkana waxay dhib ku dhihi marka waa un iska jeediyaa de maadaama dhibanaya ha wiilkaas wuxuu ahaa nin aqoonyahana wax bartay ee aad ragga dhalinyarada shaqaysta fiican buu ahaa fartan baa lagu soo guday mid wixii dhihi dib curashad wixii loo oran jiro ma garan oo degmada aanu dhalinin oo degmada la keenay unbaa intuu qabsaday maya cadaab adduun buu mariyay cadaab bahashan bacda intii la dhalaaliyo yaa lagu tifqin bbtaana waa lagu tifqin marka indhihii miyuu kaga tifqinmarka waxa weeyaan labada dhoodba banaanka taala kuwaasna marka maxay ku xumaayeen dilkii dadka bini aadamka ay dilayeen ayay lambar wan ku ahaa kuwana nimankaas weli lama xanuujin kuwan mustafa cagdar habeen hor waa la weydiiyey waxaa la yihi raggi dadkan cadaabay ee deegaanka noocaad ogey 10 sano u galay tb deegaanka haysatay u galay yaa dowladdaada kamid ah baa la yihi oo saraakiisha ciidanka kamid ah oo madax xafiisyeed kamid ah mustafa waxaa la yihi 5 sano cadaalada dadka u keeni weyday wariyihii markuu weydiinaya eed kaasoo socda 5 sano kadib maxay tahay baa lii eed leedahay 5 sano ee waxa soo socdaan dhammaystiraya cadaalada aad keeni maxay tahay wuxuuba taagan yahay ruuxa aad leedahay dembi buu galay madaxcadeen u hayay halkaasu taagan yahay
هيا مصطفى بيقول ايه روح انه داد لاي ما لا عدين هاي محكمه دي قاعد بيقول انا يدينين ما كان محكمه عدين كسو هشو دي محكمه دي اداه حكومه محكمه وحا لها يديده نيكا دبي مو جن له هذا ماشي هيسته وكله محكمه دي اذان وحال يد دك على اسكو كنت انت قرار اسكو كنت انت او وين يا دغاه ين دها لا غور لدين مامول عبد واحد سوقي دد كح سوق سمغاله ما جوغان بليد ماي ترى ولا ويدي ماي مغاله ما جوغان الى لدي سكن مدينه الى لدي سكن مدينه ها كورنيل جنرال يوبرز وين وين جري شال قيدك علامي واي عبور واسدس وكاس نكه دغه ولا نكه دغه ما دا لوغا جنرال بغارسي يا واحد لوسي مرك كو كوسيرا ولا مدبا شدو اديات بدبو حسبت هاي داوديال حبنتين نفاق دا دائمها ينو ku soo gunaanadeena intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaynu idin kaga tagaynaa sidaa iyo abad gali